aaskan qaran ee loo sameeyay Allah naxariistay madaxweyne ku xigeenka hore ee Puntland General Cabdisamad Cali Shire oo 20kii bishan ku guriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxa ka qayb galay aaskiisa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani madaxweyne ku xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne ku xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo aaska ka qayb ahaa ayaa ka tacsiyay geerida madaxweyne ku xigeenka hore ee Puntland isla markaana xusay inuu ahaa shakhsi bulshada Soomaaliyeed iyo Puntland ba u soo shaqeeyay waqtiyo kala duwan maantana uu inooga baahan yahay xafis iyo duco waynaa ilaa rajcuun hadal badan ma harin ilaahay subxaanahu wa ta'aala naxariistii jannada yaan ilaahay uga baryeena sabar iyo iimaan dhammaantay naga siiyo yar iyo weynba gaar ahaan qoyskii xaasaskii iyo caruurtii iyo intii kale walaalaha iyo qaraabada ahayd marxuumka runtii taariikhdiisa dadkii loo sheegay halka ma joogaan waa intii taqaanay waa dadku u shaqeyn jiray waa meeshuu ka shaqeyn jiray oo sharafta iyo karaamada kulahaa intuu hadda anigu aan xilka haynin wuxuu noo ahaa lataliya hawsha ballaaran oo Puntland dib u habeynta ciidanka wuxuu ahaa ururdhexaadkii saraakiishii saldhigga oo ahayd ra'yiga iyo afkaarta isaga iyo jeneraal khaliif meel bay ku wada xasanyeen oo xubinka ahaa marka ilaahay wada naxariisto inta kaloo noolna maaragtay naxariis iyo waxaan weydiineyna caafimaad ilaahay haarugu waxaan hawada u marinayaa reer Puntland shacab iyo dowladba tacsi tiiraanya leh waxaan leeyahay samar iyo iimaan khaasatan qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday runtii reer Puntland una shacab iyo dowladba waa qoyskii uu ka geeriyooday weeye sida caaqilku u sheegay waxaan leenahay samar iyo iimaan qodobka ku xiga waxaan leeyahay waa u duceynaa ilaahay naxariistii janno ha siiyo ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo ilaahay godka ha u nuuro qodobka saddexaad waxaan leeyahay cafis iyo musaamax aan ugu horeeyo waa cafis iyo madax kulligaan waa cafis iyo musaamax baynu u fidanay waxaan markhaatika ka markhaati kacayaa inuu ahaa nin wanaagsan shaqsi wanaagsan runtii waxaa markhaati u ah waxaa igu maqaala ah qofkii khamiis dhinto oo jimco god gala inay xadiis tahay ramaata laakiin marka taasaa u markhaatiya khamiis buu go-ay jimcana waa god galay marka waa markhaati madoonta ilaahay waana filaynay inuu noocaa yahay runtii madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaad ee ka soo qayb gashay aaska ayaa dhammaantood ka tacsiyay geerida marxuum jeneraal cabdisamad cali shire madaxweyne ku xigeenkii hore ee Puntland isla markaana soo qaatay taariikh nololeedkiisii kala duwanaa iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee uu ka soo qabtay dalka allahu naxariistay jeneraal cabdisamad cali shire waxa uu ku dhushay degmada taariikhiga ah ee taleex sanadku markuu ahaa 1947 wuxuuna xilal kala duwan uu ka soo qabtay ciidamada xoogga dalka ee soomaaliyeed isagoona sanadkii 2009 madaxweyne ku-xigeenka noqday Puntland 20kii bishan ayuu ku geeriyooday allahu naxariistay cabdisamad cali shire magaalada muqdisho cawli cali warbaahinta goobjoog garowe